يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين داود يال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waada culimada ee xalqadeena koowaad ee daawadayaal sida muqaalka ku aragtaan waxa caawa barnaamijkeena martina ugu ah fadhilada sheekh al-qari al-muqri sheekh abdurashid sheekh ali sufi oo xalqadan koowaad aynu sheekha ku wareysan doono iyadoo marka ku saabsan quraanka iyo siyaabaha ugu fudud ee qofku u baran karo iyo ahmiyadiisa iyo fadliga uu leeyahay intaynan wareysiga gelin horta daawadayaal sheekh khalis dhuy sheekh cabdirashiid ku soo dhow barnaamijka waadha culimada marxaba ahlan wa sahlan sheekh laba minit ama minit iyo badh wax gaadhaya horta taariikh noolaadkaagii si yaro kooban alxamdu lilah allahuma salli calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wa bacd waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya dhammaantood waana ugu mahadnaqayaa walaalaha iga duubaya barnaamijkan anigu xaqiiqatan taariikh nololeedkayga aada uma sii badna waxaanuun hadda aan ka hadli kara waxaa weeye dhalashadaydu waxaa la igu yiri inaan 4/6 dhashay dawaawiinii wax lagu qorqoraa ma jirin beryahaas laakiin 4/6 baan dhashay waxaan ku dhashay magaalada Harar halkaas maanan ku korin oo anoon dhabarka liigu sido baa iyo hooyaday iyo aabbahay ba ay waddanka ay ka tageen oo xagga iyo koonfur Soomaaliya ay aadeen qalalaasihii waddanka ka dhacay awgiis u yaraantaydii waxaan ku soo koray oo aan ku caqliyeystay masaajidkii waalidkeena Sheekh Cali Suufi raximahullah magaalada Xamar ku yeelay gaar ahaan xaafadda Hodan kasi gaar ahaan meel la wada yaqaano Aftalyaani ku magacaaban oo la yidhaah kaaso balbalaare saadka ku yaalla halkaasaan aan ku soo koray oo aan la kowsaday tacliintii sheekhu ka waday alwaalid fil masjid haddii ay noqoto qur-aanka oo ugu muhiimsana iyo haddii ay culumta kale mabaadi alculm sida naxwada iyo fiqhiga iyo waxii la halmaala kabacdi waxaan uun dee intaa kadib adan waxaan u malaynayaa ah 1980 baan yaan Masar tagay oo Azharta aan galay ilaa 1984-1985 waa kasoo noqday Xamar baan markii dambe anigu aan masaajidkii aan hormuud iyo imaam u noqday markii aabba uu bukooday jaamacadda la yiraahdo jaamacadda qaranka ee ahayd laakiin kulliyad ashariica alislaamiya Azhar tu furtay baan macalin kale ahaa muddo hawla dacwiyan isaga jirnay oo waxaana soo maray waxyaalihii waddanka kulliyba caado u ahayd xarig iyo intaasi waa soo marnay alxamdulilah intii markaa qaraxii ka dambeeyey iyo dagaalkii weynaa ee ka dhacay Soomaaliya waxaan aaday meesha iyo Qadar halkaasaan aakhirkaygii ku sugnaa ilaa haddana aan joogaa oo reeruhu ii degan yihiin adu guud ahaan waa un intaasuun shaqadayduna insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ay noqoto fi dacwa ila allah tacliiman wa tacaluman insha allah sheekh badanka waxaa la yaqaan adigu quraanka badankiisa ama cilmiga inta ugu badan waxaad ka qaadatay waalidka waalidkana waxaa la yaqaanay inuu soomaaliya ama etoobiya in badan uu ka dhigayo quraanka iyo howlaha la xidhiidha sheekh laftirkiisu horta quraanka iyo diinta barashada xagga ku soo qaatay horta hor ahaantii hore iyo yaraantiisii dhulka uu dhashay oo xagga waddankaas hadda kilinka shanaad dayraa fiiq iyo khaasatan agaarkeeda ayuu qur-aanka bidaayadiisii ku dhigtay loox buu ku dhigtay siduu noo sheegay kadibna wuxuu usoo xereystay soomaalidu saasay odhan jireen wuxuu usoo xereystay daalib cilmi ahaan koonfur khaasatan magaalada Xamar oo ay ka jirtay madrasa cariiqa oo qadiim oo niman mashaayikho waaweyn oo fiqhiga iyo ku fiican naxwada iyo halkaasu marka culumtii dadku ay baran jireen ama ardadu ay baran jireen uu ku bartay kabacdina wuxuu aaday Bari Carbeed
khaasatan deebar carbeed bariga waxaa jihada noogu soo xigta waxay ahayd Yemen markaa dhulka tareem ayaa uu kala kulmay mashaaqadiisi ee uu ka aflaxay sheekhu intoodi badnayd ee carabta markii la yiraah ee halkaas uu markaa culumta ku soo qaatay iyo xarameenka oo markaa uu tagi jiray kadibna markii uu ku soo noqday Muqdisho dib ugu soo noqdayna wuxuu bilaabay inuu markaa weliba sheekhiisi sheekh aadan cawliyahan la oran jiray baa amray inuu tajwiidka u akhriyo jasiiriga halkaa ku bilaabay buu yiri inkastoon aada u xishoonay buu yiri inaan mashaaikhdayda laakiin waa igu qasbay buu yiri halkaasaan ka bilaabay darsigii inaan akhriyo marka bilowgii waalidka halkaas ayay ahayd laakiin waxaan ka markhaati kacayaa inuu weligiisba uu isagoo da-ah daalibulcilm haddana ahaa yacni dhowr iyo sagaashan jir kadib waxaan u malayn sagaashankii markaa inuu kusoo dhawaa ama u gaarayba waxaan u malayn sagaashankii inuu gaaray ama kusoo dhawaa markuu masar u hijrooday si uu usoo qaato duruqda qiraa-aadka ee masriyiinta 1974 ilaa 1975 meelahaas ay ahayd inuu ku maqnaa markaa weligiiba maasha allah wuxuu ahaa bayn altacliimi waaltacallum alwaalid raxmat llah aleyh naam waay sheekhana dad badanba markay muuqaalkaaga arkaan ama ay arkaan waraysigaaga waxaa markuu isku sawirmaysaa sheekh weyn oo qur-aanka bartay oo qiraa-aadka ku takhasay bal sheekh hayaankaagii dheeraaya qur-aanka waxbarashada waataan hadda aan tilmaamayo waxaan kusoo koray biatulqur-aan insha allahu waalidku aada u jeclaa qur-aanka aadna noogu taxriidan jiray nagu boorin jiray marka yaraantaydii waxaa ilaahay markii ugu horreysay ugu manaystay xubalqur-aan waana u sheegaa da' yarta hadda markaan la hadlayo waxaan idhaha bilowga baabkan qur-aanka waa in aada jeclaato jacayl xoog leba marka qalbigaga galay yaraantaydii oo aan xataa ilaahay marmarka qaarkii ku weydiisan jiray anoo sujuudsan anoo ilmo yaraba baan ilaahay ku weydiisan jiray inuu qur-aanka u ibaro waan jeclaa qof kasta oo leeyahay waa xaafid alqur-aan waan ku dhegi jiray oo waan wareysan jiray oo waan haysan jiray yacni ilama sahlanayn qofkaasa qur-aanka xifdisan arrin sahlan ma ahayn anoo wareysanaya sideed ku baratay marka iyo dee bian tartan qur-aan uu ka jiray ayaan ku dhex jiray oo garanaysaa sabab u ahayd inaan alxamdulilah aan qur-aankan waxunkaan ka fahno kadibna dee ilaahay subxaanahu watacaalaa fadligiisay ahayd markii aan masar aaday takhasusaad fara badan baa jiray iqra-aad baa jiray waa dadku meelo kale maad waxbaratid maad culumta maadiga xaggeeda u baydhid dad badan baa saa igu oran jiray laakiin ilaahay wuxuu iwaafajiyay inaan taladii aabahay aan qaato oon qur-aankuna aan ku takhasuso iyo culumtiisa lilahi alxamdu walminna haddana insha allah waa ilaa hadda waa daba joognaa oo maanaan ka harin waxaan rajaynaynaa in ilaahay subxaanah watacaala unoo ziyaadaya cilmiga biidn illah inta qira-o ama riwaayo sheekhadu aad ku akhriday marka aad barashadeeda ama aada barataba haddii qira-aadka saan la socno waa 10 qiro weeye waa naafic iyo ibnu kathiir iyo abu camir iyo ibnu caamir iyo caasim xamza walkisaa-i halkaa waa 7 baa ku lagu daraa oo ah abu jacfar iyo yacquub iyo khalaf marka 10 qiro oo mid walbaba 2 riwaayo leeyahay kulligood baan alxamdulillah waan bartay waana ku akhriyaa wardigeygana waa ku jiraan had iyo goor markii aan khatma akhrinayo mid baan had iyo goor aan akhriyaa iyadaasun baan dee ku mashquulsannahay oo iyagaaba iyo culumtooda iyo qira-aadkoodaba ayaaba bad ah aan xeeb lahayn baxru laa saaxila lah arka waa kaasa sheekh waxaa jirta waagii hore dadku ay dhigan jireen qur-aanka qofku markuu qur-aanka soo dhameeyo ayuu waxbarashadii kale akademiga ahayd ama iskuul ama jaamacad geli jiray hadda laakiin waxaa jirta in ilmihii ama qofkii yaraa arday wax barinaya isagoo keji ama galaasoon maraya in lagu daraba iskuulka lagu horeysiyo dadka qur-aankii saxiix sheekh halkaa maxaad tal ahaan maxaad u gudbin lahayd waalidka ama wallaahi horta marka ugu horeysa waa in aan qur-aanka aan jeclaanaa waa inaan qur-aanku nala weynaadaa waa inaan ogaanaa ilmaha ilaahay uu na siiyey waxa ugu weyn ee aan kaga mira maari karno inay tahay inaan qur-aanka barnaa maxaa yeelay qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisu waa kan waaraya waa kan yowma alqiyaama taaj kuu xiraya dhar kuu xiraya dadkoo wada qaawan waa ka ilaahay kuu karaameynaya weeye taas markii labada waalid ay ku qancaan dee iyaga ayaa markaa qur-aankii ku qasban inay ka duurbidaan
culumta kale anagu ma lihiin hal iska daayo tacliinta kale ee maadiga ah oo tan uun qur-aanka uun hala barto iyo culumma sharciya ma lihin laakiin waxaan hubaal ah haddii aan caruurta waqti kaafiya oo ku filan la siinin in aynan qur-aankii aysan hanan karin ayna baran karin hadday bartaanna inay si fiican aynan u sugi karin qur-aanku waqti badan buu u baahan yahay marka ma xuma sidii hore ee nidaamkeenni horaa soomaalida lagu yaqiinay ahaa in ilmaha marka hore qur-aanka ay sugaan iyagoo qur-aankii sugay oo xifdigii uu mutqan yahay oo aada iyo aada ay u tamakunsaday kadib ay tacliimta kale ay geeyaan taasi ma xuma waxaa kaloo jira baryahan aan iyadana aan ku soo biiray nidaamka tacliimiga ah tacliin wada socota oo madaaris qur-aankiina baraysa weliba qeyb badan waqtigooda qur-aanka gelinaysa culumtii kalena u dhigaysa taa haddii la helana iyaduna aada iyo aada bay u fiican tahay oo waa barnaamij isagana aada u wanaagsan laakiin tala ahaan waxaan ku bixin lahaa oo iga nasiixo ah in waalidiintu ay ogaadaan qiimaha qur-aanka uu leeyahay iyo fadligiisa in aan la koobi karin qur-aanka qalbi weyleyeyna insha allah xataa haddii dhalinyaranimo iyo ay soo marto uu kusoo duxi doonaa oo dib ayay ugu yani ugu ahayi doonaan biidni illahi tacaala waay sheekh waxaa iska jirtaa waana meelaha dadka qaarkood ay ka keenaan tashuushka markay qur-aanka ay ku furayaan waana runtii su-aalaan islay malaa muhiimadeed iyo leedahay jawaabteedu waxay ku doodaan dadka qaarkood qur-aanku waa midun ilaahun baana soo wada dejiyey haddana todobadan qiraa-oodee marba si loo akhrinayo maxay tahay wallahi maa dood saas ma oran karno arrintaa waxaanu oran karnaa waan iska un jahli iyo aqoon darro iyo ma garanaysaa baan oran karnaa mansha-eedu iyo meeshay ka bilaabatay qur-aan kala duwan oo kala jaada oo kala macno ah ama iska soo horjeedaa ma jiro tusaale ahaan haddaan suurat alfaatixa soo qaadano bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maliki yowmi iddiin maaliki yowmi iddiin waa laba qiro ha kala duwanaadeen laakiin mu-adahoodu iyo natiijadoodu waa mid qura ujeedada ilaahay uu labada qiro usoo dejiyey in labada macnoba in laga faa'iidaysto meesha oo ilaahay waa malik oo boqor waa boqorka maalinta abaalmarinta maliki yowmi iddiin haddana waa maalik oo kan hanta ee iska leh cid la wadaagta aysan jirin almulku yowmaidin lillaahi yaxkumu baynahum aayada badan baa tilmaamaya marka ilaahay waa maalik haddana waa malik markaad marka labadii qiro ilaahay uu kusoo dejiyey labadii macnana ay tusinayaan lafdigiina uu mid qura uu yahay xikmadaas ayaa ku jirta meelo badan oo dee haddii aan haddaan waqti loo haynin oo laga sheekeyn karana way jirtaa oo ay ka mid tahay labada qira ee kelimada keliya ilaahay uu kusoo dejiyey inay tusinayaan laba mas'alo oo fiqhi oo markii dambe culummadu ay u kala baxeen xataa yataharna baa ka mid a xataa yadhurn fii baabi alxayd qofka dumarka ah haddii ay xaydku uu ka go-o madaahir bay noqonaysaa hawsheedii miyay gelaysaa iyadoon weli qubaysanin mise waa inay qubaysataa waa laba ra'yi oo fiqhu oo jira labadii bay u kala baxeen oo lianna labadii aayaddiiba waxay ku timid walaa taqrabuuhunna ragga haddaa tihiin ha u dhowaanin dumarka xataa yadhurna oo ah inqitaacu lxayd xataa yataharna bimacnaa usligii soo gelaysa iyo masaa'il lamid ah sida waarjulikum waarjulakum fii suurati almaa'ida wamsaxuu biru-uusikum waarjulakum haddii nasba la aqriyo oo markaa ay qasligii ay noqonayso dhaqadii labada lugood haddii waarjulikum bilkhafdi la yihaahna ay noqonayso masxigii oo masxi lkhufayn ah marka xikam badan baa ku jira inuu ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka uu kusoo dejiyey qiraa-aad mutanawica qur-aanku waa mid qura laba qur-aan ma jiraan hase yeeshee dariiqada loo aqrinayo ee kala duwan xikmad weyn baaay ku salaysan tahay asaaskeeduna uu yahay inuu nabigu sal allahu alayhi wasalam ilaahay ka baryay inuu ummadiisa uu u khafiifiyo maadaama ay odayaal iyo islaamo gaboobay ay leeyihiin carabkooda uu qur-aanka qoladu carabkooda kusoo degay baan ka wada ma aha qolo kale afcarabiga naftirkiisii ayaa lahajaad ah oo kala duwan oo ay ku adkayd in ay lahjadoodii ay ka tagaan ay lahjo kale tagaan tusaale ahaan kelimad mu'min marka la yihaha mumin qad aflaxa almu'minuun
تهميز بقى لنا همزة همزة ويان قلوين بقى إشكالها عربة وكل واقع قلوين هدي ما بحبر لك قراعي ما أرن كرا مؤمن وإنه مؤمن يدا حتى إلى هذا أبو أبدي أنت رجالا مؤمن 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 ما أرن كرا هذا قوة سبت حتى ما أرن كرا مركا إلى هاي سيدي سيبو سود شيء قد أفلح المؤمنون مركا قد أفلح المؤمنون أو تسهيلها أو نقلها هي قد أفلح المؤمنون أو تحقيقه ولا قرآن لما أرن كرا وقرآن قرآن لكن إلى هاي سيدا سيبو سود شيء حكموين كاوين أياك الضمبي بارك الله فيك وحاجة للشيخ واجي هراء قرآن كبرشية صح هذون هل دار يقول حفصون بين قادين ترني حد لكن إلهي مهدي وحكو صوبت كبرد يدك موين كبع معلمين يوم الشيخ سيدك قراءات ككلا ضد كارجنا وداء يروي بركا ضد بدن بواحد تعلان لهايين برسيدي أيوه هاللهايين أما يسكوه هاللهايين قراءات ك يوم تونتي كلا يدكتينه قرآن كل هذا بركا بس يبشر خير عن كلام horta aan arintaa ku yar sax ee Soomaalidu guud ahaan dadka Soomaalida leeyda guud ahaan Abu Amr bay akhri jireen Hafsa bay akhri jireen waagii hore qirada wadankan mashhuurka ka ahayd ee abayaashin iyo ajdaadteen iyo ka tagay iyo kaliyana ma baan ahayn Suudaan baalmada Yemen baalmada buldan badan oo Masar iyo Iraq iyo dhulkaas caalamka mashriq leeyda kun sano in ku dhaw Abu Amr baa la akhri jiray رواية حفصة عن عاصم وحي صو بضتي أو ضدك أبتين مركي مساحفتي لقومت بعي رواية داس مركا واسات شيء جيشد أو مركي أنتي مساحفتا لما تبعي أو أي بضتي وحد ضدك أبتي رواية حفصة عن عاصم بالله أبتي لكن الحمد لله هذا ما أنت معاهد فربنا باجر علمي يعني غربدي وكجري وكبحي أو ضدك هاد بضن بهاد ذكرانا هي waxa kaliye lagu hanan karaana hadii dad daneynayaa hadda halkan iga daawanayaan waxa way in dariiqii culimada ay u mar jireen qiraa'aadka in loo maro oo ah in marka hore quraanka la sugo hal riwaayo lagu sugo xifdigiisa oo qofku tamakuno si wanaagsan yani ka badina u gudbo qiraa'aadka hadii uu doonayo inuu kulmiyo in uu kutub loo dajiyo ba jira oo nadmi ah u badan sida Shaatibiga oo kale kitaab ad-durr oo kale tayyibada oo kale inuu xifdiyo butuntaas وكتبقه لكن وحا أساسه إن ماشي له أرضي وحبراني أي شيخ وحبرية وملقن أهو ماها علومته وكل دوينته علمي مطالعة جرا أو مطالعة هام كبران كرتوا علمنا وتلقي أو إن أتكلك كل أنت من فم الشيخ سونا أو سأقول كل ما إلى سند رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم داود يال انتين كبحين وحنو الشيخ كعصرنا إنه يضاء وإنه صاحره آدي أنه محسنتين بارك الله فيكم شكرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد صدق الله العظيم داود يال انتاس ايون كسو كوبينا او مرتين اوها عاوا فضيلة الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي صوفي اديات ايوما سنتهين وينوي حلقة حكتا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته